idin sheegay de islaantii tima caduumin ducaynba aqoonsigii baan doomarnay raadiyo dhulbahante oo xabad ka daba qaatay xaasidnimo la wada qanjo weyn hol u haysla haysana annagana wadna khiyaanteen haddaan dhulbahanteenahay ma marka Bismillahir Rahim salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan wanaagsan meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda soo dhawow channelka Yasmintina adkan قرنكي والله اعتراف القرنكي والخيركي ما طلب مرتين دول بهانتو جمهوريتي والله اعتراف دول بهانتو خيركي ما طلب مرتين خيركي إسلامتي عربية وضع تسمعني ما يدعين سادو هذا يعني مالك استدك جوكتان دين الدافع هذا channel كويس منتين هذا هو اللي جوكتي أبغى ما تنت هذا وعسبتي صباغة أقونسي السومالي لان ولا كده واقعي bulshadii Somaliland oo wada faraxsan heestii waxaan soo xasuustay farxiye iyo wada qaadan farxiiska iyo Nimcayaasiin hadii gacal uu istuur qubadada waa kala rugtaa dawladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay dalkeena haduu tashaday maxaa la daba socdaa horta walaaluhu haday islaayaan inay kala guuraan oo isku daalaan oo 40 sano iska daba laalaadaan ama ba khayr ku saa ku jiraan isaa ku qurux badan tahay horta ilaahay waxaan uga baryayaa reer Somaliland aqoonsigaas inuu noqon mid wax ku hoos laban yihiin kulli waxa la yiri in kasto durdur iyo dabaal galo doofaarabadkii ma daahiro nimankaas koofiyada yarina jacayl badan uma qabaan umada muslimiinta ah ibraahimiyada la fidinayaana meel badan ayaa laga faa'iideysanaya oo aad ugu shoodo jilicsan tahay bulshada Somaliland ilaahay ugama dhigo mid dhibaato u keena sida qalbigoodu u daacada u yahay nadiifta u yahay ilaahay ha uga dhigo i'tiraafkaas ay siiyeen koofiyad yartaasi mid aan waxba ku hoos labnayn hadii ay kulli wax la'aan kuwaasi kuma i'tiraafine waxa ay wataan shirkooda Allah idinka qabto dadku ehel baa la wada yahay wala isdalay dhaliya la wada yahay inta dhiigayga ah iyo inta ila dhalatay iyo inta aad ka koobantihiin iyo inta Soomaalinimadu naga dhaxaysaba waxaan leeyahay Somaliland ku dhaqan congratulations hambaliyo waxa aad ku faraxsantihiin waan kula faraxsanahay walaalka ka xumow oo lugaha hayso waxba kordhin mayso Soomaalina isoo batanaasusho haddii ay 30 iyo dheeraad sano halka joogeen dad Soomaali fasixi lahayd ciidan umay galeen haddii ay Soomaali ay fasixi lahayd xaasidnimo la wada qanjo weyn hol u haysla haysana annagana wadna khiyaanteen haddaan dhulbahanteenahay ma markaynu isku dhamaanay baa la keenay inuu kala guurnay in laba dawladood noqonay baa la keenay aqoonsigii yeelay ilaahay tiina haydin barakeeyana taayada hanu barakeeyo kulli waxaan soo carfinayaa oo soo urinayaa inay dib isugu keengubayaan ay idin oranayaan dadkaas idinka tirsan yihiin oo qoryaha wali la isugu keendhiibayo laakiin ilaahay dhexdeena biyo qabow ha dhigo dhiigeena dambena kuwi ka fikira Allah ka dhigo dadkayga aan ka dhashay labada dhanba midigteeda iyo bidixdeeda isaysta waxaan leeyahay reer Somaliland farxada ka badan oo kale Allah idin siyaadiyo walaaluhuna inay jaar noqdaan hadii la ishayn waayo in jaar la noqdo sidii la rabay hadii la waayo sidii laga badin waayo in la yeelo anigu xal baaban arkaa sababtoo ah hadii uu ku joogsanay dhiiga daadanaya laakiin yan dib leedii ku soo celinin raadiyo dhulbahante oo xabad ka daba qaatay yan dib leedii ku soo celinin maantaba anagoo idinka guurnayo waqooyi bari la baxnay ba aqoonsigii idin yimid meeshina idin ku ekaada nin walbana meeshiisa Allah ku khayro sida khayrku inuu jirana Allah ka dhigo sida khayrku ku jiro Ilaahay baa garanaya anagina de waan sheegay islaantii tima caduumin ducaynba aqoonsigii baan doomarnay sawtana wallahi billahi tallahi Soomaali wallahi fiin kartoon baynu noqonaa malaynayay Ilaahay khayr ka dhigo Ilaahay khayr ka dhigo aqoonsigiina dawladda kale waaweyn oo cajiibina haydin aqoonsadaan anigu farxadiina waan jecelahay wanaagiina waan jecelahay
dadkuna dee waa sidii heestan idiin sheegay haddii gacalu istuur quwadudada waa kala rogtaa dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa dadkaasi 34 sano ayay halkaa taagan yihiin ilmihii dhashay xilligaas baa maanta gaboobaya Soomaalina way iswada duur qubtay oo way iswada qalatay oo way istishay ilmaade rayaalo haddii aynan wada jirayn oo aynan wax qurux badan samaysanayn maxaa lagu halay isugu dhaganaanayaan de halay sii daayo أنا تاسنا من سنة نول بهدو دون حافظ يصير قل كي صاير هاي اسك قرشو إمن كبا قبيلات بينو وذا كلا قيبسنو سقال إيو طبعا علم بينو كلا سيدنا هاي نول با قبل كي صاير هاي حدو انت هكتليو that's all غير سمال congratulation همباليو إلى هاي مت سامين حن إذن كغتاقا إذن كمردقو إن واحد تعيشيهن بهلا ديجي يجيباتهن ديجي يجيباتنا نجا خاصة abtiyaashay ilma abtiyaday ehelkaygii oo dhan waan u hambalyeynaya qof kasta reer Somaliland waan u hambalyeynaya ducada waan hambalyada ka xuntahay nadaadi hooyo ducale kaale bal hambalye kaale u hambalye Somaliland ha kaale inta kaale bal kaale meeshan raabtigeeda loo hambalyeynaya halka soo istaag soo soco ha ninki ducale kamarada buu ag fadhiista إلهي بان كل أرتيه تعالي كالي واحد ترى همباليو كده همباليو ده هير سومالي لأنه همباليو أنا كبير عنايا هالكاين أويو ماما الدعاء دي ده كوه همباليه نكال صح ولا قمضوا بكر دعالي يرى اللي هذا وويل كيلي وحلي هذا وهلي اللي هذا قطر أني إنتيدا ونور دحيا markuu rabo in la soo orodsiyo hool weyga guriga uu ku sii ordaya furaha gaariga ee jaakada markaad qaato uu koogina baxis uu daba ordaya waa yaa weheliya la yiraahdaa cid walba dhaame fariidkayga love you hooyo congratulations baan leeyahay hambalya in leeyahay asxaabta ehelkayga dhammaan ehelkayga asxaabtayda عيد والبا رير والبا قيس والبا ورير سومالي لأنا حن الله همبليه congratulation لا فرحة دينا فرحة وارته أم دباطة كوهوس لبنينها إدين كردقو ديك قدادنا يا بلايده يا وحا إنا دحيا لنا إلهي وحدا ما هذا كردقو نمان كاكوفية ديارنا كلي هوشو دي وطاني إلهي شركو ده هيدي كقبطو dadku waa dalkii dadkuna waa dadkeeni dalkuna waa dalkeeni warwada salaamaya love you and like congratulations